bismillaahiraxmaaniraxiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu kulanti wacana wanaagsan waxaa ku soo dhowaataan barnaamij gaar aynu ku eegi doonno xubno ka mid a guddidii madaxweynaha soomaaliland uu u xil saaray wax ka qabashada arrimaha sixirbararka iyo hoosdhaca shilinka soomaaliland ku yimi ayaa waxa ay shir jireed ku qabteen gudaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga soomaaliland shirkoodaasi jaraa'id ayaa waxa ay ku faahfaahiyeen waxyaabihii u qabsomay guddidaasi muddadii ay aasaasnayd iyo sidoo kale go'aamo kala duwan oo ay soo saareen waxaana ay ka warrameen waxyaabaha loo baahan yahay in wax lagaga qabto hoosdhaca ku yimi shilinka soomaaliland iyo sidoo kale sixirbararka shirkan jaraa'id ayaa waxa ay kaga dhawaaqeen go'aamo kale oo wax lagaga qabanayo arrimaha sixirbararka iyo hoosdhaca ku yimi shilinka soomaaliland 8-kii bishii January ee aynu soo dhaafnay ayaa ay ahayd markii ay guddidu soo saareen go'aamo ku aadan dhinaca sarifka iyo xawaaladaha waxaana ay muddo 5-4 cisho ay u qabteen shirkadaha telesom iyo sidoo kale samtel gaar ahaana qaybaha isaadka iyo idahabka go'aamadaasi oo lagu socodsiiyey shirkadaha telesom iyo sidoo kale samtel islamarkaasina ay shirkadahaasi ay ayideen oo ay qaateen go'aamadaasi oo silka ku hayay in aan $100 wax ka yara marka la gaadho 13-ka bisha 3-aad ee 2018 sanadkan aynu ku guda jirno aan la isku diri karin muddadaasi oo ka bilaabatay 8-kii bishii January ee aynu soo dhaafnay halka sidoo kalena qaar ka mid a xawaaladaha dalka oo ay ka mid ahaayeen dahabshiil iyo omara laga joojiyey in ay sarifaan lacagta go'aamada lasoo saaray 8-kii bishii January ee aynu soo dhaafnay ayaa waxa ay salka ku hayeen islamarkaasina ay ahaayeen go'aamo wax lagaga qabanayo dhinaca isticmaalka shilinka soomaaliland islamarkaasina kor loogu qaadayo si uu shilinka soomaaliland uu u noqdo mid taya leh guddidu waxa ay maanta sidoo kale ay ka hadleen waxyaabaha looga baahanyahay shacabka soomaaliland iyo sidoo kale xukuumaddaba si layskaga kaashado in shilinka soomaaliland uu u noqdo mid qiimela islamarkaasina loo tayeeyo xasan maxamed cali gaafaadhi wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga soomaaliland ahna guddoomiyaha guddida wax ka qabashada sixirbararka iyo hoosdhaca ku yimi shilinka soomaaliland iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta soomaaliland dr cabdiweli sheekh yuusuf jibriil oo ugu horeyn shirkaasi jaraa'id ka hadlay ayaa waxa ay ka warrameen waxyaabaha u qabsomay guddida iyo sidoo kale go'aamada ay xukuumaddu ku wajahayso xal u helidda hoosdhaca shilinka soomaaliland iyo sidoo kale sixirbararka iyago oo daboolka ka qaaday arrimo door ah islamarkaasina faahfaahiyey sida aa ogtihiin waxaa madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland mudane muuse biixa cabdi uu saaray guddi kasoo talo bixisa qiimo dhaca shilinka soomaaliland ku yimi muddooyinkanba waa maqlayseen waqti badan baa guddidaasu daraasad sameynaysay daraasada hore oo la sameeyeyna ay ka baaran degaysay intii warbaahinta soo gaadhay waxay ahayd go-aan ku saabsanaa labada shirkadood ee isticmaala lacagta mobilka isticmaala waxaan soo rabnaa inaanu maanta idiin sheegno inuu barnaamijku barnaamij ballaadhan ahaa oo aanu ku koobnayn labada ee si ballaadhan uu u daraasaynayey ama uu dib u eegis ku sameynayey qaabka lacag siyaasadda lacagta ee saameynta ku leh dhaqaalaheenna waxaa ka mid ahaa in la eego sababaha keenay inuu shilinka soomaaliland uu hoos u dhaco waxaa laysla gartay qodobo doora oo lagu adkeynayo sidii shilinka soomaaliland uu qiimihiisi u yeelan lahaa sideedaba ummad waliba lacagta ay leedahay ayay isticmaashaa laakiin waxaa innaga inoo gaara lacag kale oo maanta ka isticmaal badan sida muuqataba lacagteennii inay barbar socoto haddii laba lacag iyo ay dhaqaalaha isugu yimaadaan waxaa laga yaabaa mid unda in laga xoog bato waxaanay kaliftay inuu dollarku maanta inuu rogto shilinkeennii oo ka xoog batay sababtuna ay tahay iyadoo isticmaalkii shilinku uu yaraaday wax kastana dollar lagu macaamilayo waxyaabo badan baanu eegnay waxaanu eegnay in maxaan ku dhaahdaayey la adkeeyo xiriirka hay-adaha dowladda u qaabilsan lacagta iyo maamulisteeda oo uu ka mid yahay baanka dhexe
waa ka mid tahay wasaaradda horumarinta maaliyaddu waa ka mid tahay wasaaradda ganacsigu waxaanu daraaseynay qaababka maanta ka dhaqangala waxa banka iyo maaliyaddu dhexdooda taalla howlo badan oo ay u baahan tahay in ay maxaan ku dhahday waddadeeda ama waddada ay lahayd ay qaadsiiyaan oo laisla eegay waxay ka mid tahay siyaasadda lacagtu iyo maxaan ku dhahdayay sidii bankiga iyo maaliyaddu nidaam lacageed oo ay ka midaysan yihiin loo raaci lahaa waxaa ka mid ah in cashuuraha waxyaabaha aan daruuriyaadka ahayn ama waxyeelaba u leh caafimaadka iyo dhaqaalahaba sidii dib loogu eegi lahaa loona maxaa ku dhahdayay korna loogu qaadi lahaa iyadoo la rabo in isticmaalkoodu uu xadidmo waxyaabaha iyo faahfaahintooda waxaa ka geli doonaa xubno ka mida guddida oo aan doonayo inaan uga baxo waxaan ummadda u sheegayaa howlahani inay yihiin howlo ballaadhan oo soconayo aan ahayn wax mar keliya iyo maalin keliya iyo waqti keliya ku eg laakiin howlo la rabo inay socdaan oo ka mid ah qaab nololeedka iyo qaabka shaqo ee xukuumadda ka mid ah oo la rabo in nolosha wax lagaga bedelo qaabka lacagtana wax lagaga bedelo iyo isticmaalkeeda dhaqaalahana kor loogu soo qaado waa isbeddel aanu rajaynayno inuu wax weyn ka taro maanta halka uu dhaqaalaheennu uu taagan yahay waxaana saldhigu ah in lacagta ummaddu ay leedahay ay noqoto lacagta lagu macaamilo ee wax lagu kala iibsado ee wax lagu kala bedesho waxaana ummadda la gudboon inay aaminto lacagteeda dowladda iyo xukuumaddana iyo hay-adaha u xil saarana waxaa la gudboon in ay keento wixii ay ummaddu ku aamini lahayd lacagteeda ay ku aamini lahayd iyo siyaasaddii ay ummaddu ay ku aamini lahayd arrinka la wado ee guddidan iyo guddiyo kale oo dhaqaalaha u qaabilsaniba ay wadaan waa taa annagoo ka duulayna xogta aanu maaragtay ka helnay xaalada dhaqaale waddanka annagoo eegaynaa qaabka uu samaysan yahay dhaqaalaha waddankeennu iyo suuqa sarifka iyo awoodda uu ku leeyahay dollarka oo uu shilinku meesha ka saaray ayaan 12 go'aan oo xukuumaddii horena ay qaybo ka mida soo saartay qaar kale aan ku darnay aan go'aansannay marka xaaladan si guud waxaa loo yidhaahdaa currency volatility ama qiimaha lacagta oo aan fadhiyin marna kor kacayo marna hoos u dhacayo weliba muddo koobana saddex qeybood bay markaa noqonaysaa go'aamadu si guud wax waa dhinaca dowladda oo hay-adaha dowladdu sida u maamulaan lacagta adag ayaanu dib habeyn lagu sameeyey siiba maaliyadda iyo banka dhexe iyo wasaaradda ganacsiga waxna wax la xidhiira shirkadaha weliba shirkadaha ka shaqaysta lacagta qalaad waxna wax bulshada u taalla oo ah in ay isticmaalaan lacagtooda ay leeyihiin marka anu waxaan doonayaa inaan hal meel aan aada uga hadlo ah lacagta mobile moneyga mobile moneyga waxa weeye in ay dadku ku isticmaalaan lacagta moneyga si ay wax u kala iibsadaan ama wax u kala qaataan si guud mobile moneygu waa laba qaybood qayb waa bank based model baa la yidhaa qaybna waxaa la yidhaa non bank based model soomaali ahaan taan ku sheego waxa weeye nooc baananka oo keliya ayaa bixiya qofku markuu isticmaalayo mobile banking waa inuu lahaado account uu ku leeyahay bank marka un baa loo samayn karaa nooca kalena waxa weeye qofku in isagoo lahayn bank account loo furo mobile moneyga oo uu intuu toos u tago shirkaddii waxa weeyaan uu furto keenu markaa waa noocaa dambe
oo sidii ka warhayno zaad ama ii dahab qofka lagu xiriiro inuu yeesho account number. Dunida waxa isticmaala mobile money ilaa 2900 wadan. Dadka ka diiwaan gashan adduunka waa ilaa 560 milyan oo qof baa ka diiwaan gashan. Adeegyada baxay mobile money gu dunida waa ilaa 277 adeeg oo kala duwan wey. Waxa lagu qiyaasaa daqiiqadii waxa dhaca 30,000 oo transaction dunida 24 saacadoodna 34 milyan oo transaction baa ka dhaca. Inta aynu sheegayno dhan waxa ay ku socdaan waa lacagaha waddanka. Yacni 2900 waddan dhammaantood mobile money wuxuu ku shaqeeyaa waa lacagta uu leeyahay waddankaasi. Xaaladda keliya ka duwan waa xaaladda Soomaaliland iyo xaaladda Soomaalida oo mobile money-gu uu ku beeskareysan yahay dollar. Todobada waddan ee Afrika ugu horreeya waa Kenya, Uganda iyo Tanzania, shilin buu ku shaqeeyaa mobile money-gu. Senegal wuxuu ku shaqeeyaa CFA franc, Ghana wuxuu ku shaqeeyaa lacagtooda sedi, wadamada kale oo saas oo kale. Marka waxa weeye go'aanka ay qaadatay dawladdu may joojin mobile money-gii, laakiin waxay sameysay lacagta wixii $100 ka yar baa la yidhi ha lagu shaqeeyo shilinkoo lacagta waddanka ah. Si kale hadaan u dhigana waxa weeye sida uu shaqeeyo mobile money-gu dunida ayay dawladda Soomaaliland doonaysaa inay waafajiso oo ah inuu mobile money-gu uu ku shaqeeyo lacagta shilinka ah. Waa lacagta telefoonada ha. Sababta loo sameynayo waxa weeye inaynu dardar gelino isticmaalka shilinka oo meesha ka baxay. Mobile money-gu wuxuu sameeyey wuxuu meesha ka saaray baahidii loo qabay shilinka, oo qofku marka uu mar walba wixii dollar ku isticmaalayo shilinkii baa meesha ka baxaya. Marka ujeedadu waxa weeye in la dardar geliyo isticmaalka shilinka oo lagu isticmaalo mobilka iyo telefoonka gacanta. Waxaa kaloo jira dunida regulationsku waxay u sameeyaan lacagta lagu isticmaalo telefoonada waxay u isticmaalaan ama waxay u sameeyaan waxa la yiraahdo limit, yacni meel aan la dhaafi karin. Mbeso agteena ugu badnaan qofku wuxuu ku kaydsan karaa 100,000 oo Kenya, Tanzania waa la mid, Uganda waa la mid, waxa kala duwan in xadiga loo sameynayo. Laakiin lacag waxaa jira aan u dhaafi karin qofku. Waxaa kaloo jira maalintii intuu qofku u diri karo ama isticmaali karo waxay leedahay xad bay leedahay, waana la kontrolaa iyadoo la eegayo xaaladda waddanka. Marka waxa weeye si guud ujeedada mobile money-gu ay ka leedahay dawladdu waxa weeye inaynu ku isticmaalno shilinkeenna, aynu dardar gelino isticmaalka shilinka. Banka dhexe wuxuu wadaa sharcigii lagu kala xadeynayay oo imika gacanta lagu hayo soo bixi doono maalin dhow. Waxa kaloo soo socda iyaguna qaabkii lagu kontrolayay. Waxa soo socdo kale in maaragtay local sameyxad. Markaas si guud taas way ujeedadu maaha in la joojiyey mobile money-ga ama lacagtii lagu isticmaalayay telefoonka ee waxaynu bedelin shilin. Waxa kale oo doonaya xagga xawaaladaha. Xawaaladuhu hadday dibadda ka imanayso dee way ku soo dhiciyo, taa lama joojin. Laakiin waxa la doonayaa qof marka u soo dhacdayda dollar inuu intuu bedesho shilin oo shilinkii ku isticmaalo nolol maalmeedkiisa. Waana sida u sameysay dunidu. Uganda oo kale waxay ku soo dhacdaa weliba shilin bay ku soo dhacdaa markay marayso Uganda oo kale, Tanzania. Marka haddaan soo gebagabeeyo, lacagtu waa sida afka oo kale. In badan waxaan ka hadalnaa luqadda Soomaaligu inay sii dhimanayso, abaanada ka hadla, dadoo dhan baa ka hadla. Shilinku haddii la isticmaali waayana isna saasoo kale u dhimanaya. Waana astaan qaran sida calanka, sida waxa weeye maaragtay baasboorka, sida waxa weeye aqoonsiga ayay lacagtuna tahay astaan qaran. Haddaynaan u baahnayn lacagta, dee maynaan samaysanayn ba Soomaaliland shilin? Marka waxa weeye saddex shay baa inoo yaalla. Waa wax u yaalla dowladda oo ayna ilaaliso maaragtay suuqa, waa wax u yaalla ganacsatada iyo shirkadaha gaarku ayna isticmaalo, waxa u yaalla shacabka oona isticmaalaan shilinkooda. Go'aamadana maaha go'aamo mar keliya yimid, waa go'aamo socon doona, laga warhayn doono,
محمود حسن سعد ساچن وزير وزارة الجناسية ورشدها يدلحيس كسوماليلان محمد عبد إبراهيم دوب عليه قدوم يها بانك دحيس سوماليلان أيه وح أي شيء إن ضروري نقطين إن لبارا سببها كانه هو صدع شيلن كسوماليلان إيو حلقة جوها بون وحلقة قبان كرا شيلن كسوماليلان هو صدع كوين يقفرين أدري جناسات هذا الشعب كسوماليلان أنت اللي ويد وحصوق السعودي سادك أما شركتي سادك يا يذهبك يا لويرري وير الماء وحا أن ثلاثة واحد إن وضك والعكتيسي فراك بحدي تتكينينا هاي دقلون نقطي إن العكت قرار الدولار استعمالاً قريبا دع كل كاو سلاوي من الله جد سبب بدن يا كاني قريبا دع ودكتين حولي هالكتاجين ودكتين لعقتين سوق الشاي أو بدن هاي مات إنك سوق الشاي دكتين الله يسبرا إن يدو الطريق إلى إثيوبيا قاتو سلا الله جد وحى أي نقطتين الدولار كيني هادو شنو كيني هالكامبريو بل سببي سين لبارو سببي واحد نقدر هالطبع هو أنا سيره دك دك أوربير أنا أقول له قال كريم يك هو موت هاي سدك دك واحد لو قام كرو حوله هو يبحان سوق هذه وين سمينا وين العقد هو بدنه موت هو ذاك سوق الشاي الدولار كي واحد كي يمين جرتين موت هاي حوله وضلنا هذه جير العقد يسو واحد كوك يمين سنتها wuxuu doofiyo iyo waxa uu soo dhaafsado waxay waqtiga xaalirka mar hadii xoolo meesha ay ka baxeen nolosheed ay ku dhisan tahay xogaga inaga soo gala wogtahay remittance-ka dadkeenu ay soo diraan tii dafaatiidi way arreysa saadka iyo idaabka wax kale uma aanu target gareyn waxay dhallankii dadku u qabay lacagtoodii astaantoodii wadannimadoodu ku jirtay ayaa faraha ka baxday boo waxaan gaarnay heer aan noqono wadan ka xoroobay lacagtiisi saadka kuwa bixiya iyo kuwa ii dahabka bixiya oo kale haatay maaha sababta ninkii wax iibinayay isagii baa dollar raba lacagtiisii uu ka soo horjeedaa kii wax iibsanayana waxay ku kaliftay markaa لأنه دولار استعمال. مركان لما أنه هلا إنه كلي هاتي كان يسافر كبح لي. شعبك سومالي لان وين أوجدان لعكتو ذي قيمه قطه. هذه لعكتو ذي أي قيمة وين وأستانتي على كوكب اللي بته. سيد عبد الولي وش يجي. مركان وحنا كل ثلنا إنا إن دتك سومالي لان أي أوجدان قيمها يشرفتو ذي كتير تلا لعكتو ذي استعمال. وده بدل واحد ترى مقتصاد كاستعمال لكن سد العقد هو اللي استعمال ما اللي ويدوا تجيب مقت هاي حتى استعمال حتى العقانات بابا أن تجني يتوبيا يا ميلبان مقت حوا سيرف إيه سوي سي دولار بانكو بحشيد أرضو تقبل يجي مقت هاي بانك سو سيرف مركا وين قيمة إنا نوشينا سيد أرونا له وين قيمة إنا si aan u fududeyna hawlaha meelaha weaknessku inaga jirana faantiyada inanku oonan u habaysnayn bankeennii aanu habaynin inuu isagu control ka hayo way waxa weyn caalamka waddanka sababa central bankuga uu xukuma waxa la waxa dhaqaalaha dhaqdhaqaaqiisa kaasna waxaan ku talinay in dib u habayn lagu sameeyo saadkana ma taageyne oo ma weerareyne dee waxaan iyo idaabka waxa aan arintu ay tahay de in dadan kiba ka baxay shirka loo qabay sha uu soo noqdo dadku ay awood u yeeshaan isticmaali karaan oo fududayn tani moogta xogaa de aad ku saashay in dollar loo isticmaalo baalashkii dollar lagu bixiyo de shirka wuxuu noqday xalqad la tuuray in qiimihiisa loo soo celiyo iyo sababtu taa u taad aru keele ma aha inaan hujuub ku wadno moogtahay in shirkadeena waaweynaadaan dhaqaalaheena faa'iido u leedahay xumaan u maleeyo لكن سواها وين وينان سيها بون
استعمالكم النقطة وحويا لوحي دولة هانا وحويا ولقى هول قالي الشعب كله وين فهمه بقى مشتري كله وين فهمه إن بتجدي هذا وضنك يوم وقت هاي قيمها لعقتله أو أي قيمة وذاك قاتل حشرت كله إنه ما دام إنه هيدل عرضنا أو زملان كل عقاب كالدولات كعالم كويا لان ومن الله وهي واحد إنها وضن اعتراف فرادينية وضن عن الاعترافين هي هذا الدولي عالمي هذا غاب هي مع هرمك بدن سمية عن معامل بدل الله هين وحول بنائك جحرينيين شروع عالمي جاه ويا له سادرت هذا وحن أنت بدن الشعب يهان يدو لذهب بين فرادينها واعتراف كسومالان سيادرت هذا علامات كاعتراف كاين كل هذه النواحي كم إذا يعني حيا الله يملي أن هاي الدستور كا علن كا مدحوينها دولدة يلا عقتها يباصا بورك إنه دمان سما السنين كفار نهار يهبين كوا هذه أي نسي ويغنو أو وضن يدينه أي ويغضه دي اعتراف مهلينه ويغتان كنوع عاصة سيادرت هذا شلين كينه وعلامة ضاع سمال لم كم دي muwaadiniinta sanow wuxuu uga fadhiyaa inay ictiraafaan oo ay ku dhaqmaan oo ay ku shaqeeyaan ku faanaan laakiin si inay ka faanaan ma oo ay shilinkoodi qiimo u sameeyaan waayaan ninka shilinkiisa inba qiimo u sameeyaan waayaa dad ictiraafna raadin maay taas sidaarteed waxaan ognahay shilinkeenii in in badan ay kula tartamayso lacag dollarization la yiraahdo oo kula tartamayo suuqa oo qofka saabo dollar iyo bir uu raadinayo qofka saaba oo shilinkii aanu eegayn waxba ku iibsanahayn waxba ku baayacayn waxba iskaga baayacayn dollar uu inta badan maxaad ka siinaysa dollar baa siinaya dollar ma hayso yani waxa weeye dollar inagu ma lihin shilinkeena marka waxa muwaadinta wuxuu uga fadhiyaa inuu shilinkii la qiimo geliyo taayadu ay ka duuliso dawladdu madaxweynuhu wuxuu magacaabay gudigan maanta ka tala bixinaysa in qiimo dhaca shilinka ay ka soo talabixiyaan inay soo ka soo saaraan qiimo wax ku ool ah sidii loo dhaqan gelin lahaa gudigu waxay soo saareen 10 qodob 10 ka qodob waxay xuseeyaan qodobo xagga maamulka dawliga ah oo waa qaab dawladda internal oo ah qaarna waxay xuseeyeen suuqa ay xuseeyeen kuwa suuqa xuseeyay waxa kamid aha ama dawladda qaar kood kamid aha dawladdu kale waa in hal account yeelato ayaa kamid ah lacagtay soo hesho oo dhan hal dollar lagu shubo dakhliga kharashba kaas markaa waa la hirgeliyay waana lagu dhaqmay account-adii kale ee dawladdu ay lahayd way xidhay halka account bay la soo xadhay si ay meel uu dakhliga kharashkooda uga wada baxaan midna waxa weeye qodobka labaad ee ah waa xagga sarifka oo runtii lacagtii si xun looga bac mushtariyo oo runtii da gog edo batay marka bankii lagu soo celin waayo ama ay bangiyadii ay tagi waayaan ama bangiyadiiba ay lacagta ku noqon weydo inay suuqa warato ku noqoto ay suuqii ay taalo si aad darteedna ay noqoto lacag marka suuqa taala isla markaana aan suuqii loo fasaxin aan waxba lagu kala iibsanay dollar meeshii si lagu buuxiyay taas marka waxay la isla gartay in shirkadaha waaweyn ka ganacsada sarifka in ay ka baxaan oo ay sarifkii u baneeyaan dadka kale bankana lagu soo celiyo taas waa mid shirkadaha waaweyn oo iyaguna ka ganacsan jiray oo ah xeerka hoos imanaya kala xadinta ganacsatada qodobka labaad ee kale wuxuu ahaa shilinkii maadaama shilinkii Soomaaliland dalkiisi ciriiri lagu geliyo oo ciriiri ku geliyo dollar ama mid ahaahaado warqad ahaado ama mid elektronik ahaade waxa la isla gartay in shilinkii meel loo sameeyo meesha loo sameeyana waxay noqotay in zaadka oo kale maadaama iyo elektron iyo dahabka iyo labadaas elektronik in ay laga saaro 100 wixii ka yar in 100 wixii ka yar laga saaro muddo 4 cisho gudahoodna lagaga saaro
شن يفرتك عشان مدوا الله قبته وحكل ما هي وحوي ما دام ضد فربضان أو سمال لاني أو شعبي أي ميل بدن كل شجعان ظروف فجارنا أي كل اللي يهين إنه قفل بالعك تي سي ومدوا ذاك وقاطه أو كلبه أي عشان يفرتك عشلوسي شرائق كشقله هنا أي أديار جريان إن شعب قاسي أي وحود يا بقول كاوحي كير أي كجحر ميكرتو إن يجونا أي جارسيان تحسمر كوايد نواح بقول كاوحي كير إن تكله وحوي بنجي ذا كله إن يجنا لقفره جن عسيهان إن شلنكي لاستعماله أو شلنكي لديري قليو أو دفلمان لغو سمايو هرمر لغو سمايو تحسو وغهرين بنجي ذا خاص كاي جارك لو لي هاي يبنى جنا عسيا الدولدو إلا ذا إما كلا صو ولا سجنا إن لقوله واقدوان بنى جنا عسيا سمالان أجار لو تشيو إما كل حشرة بنى كده حب أنا ناس ديارنا إنه إما كانوا استعجوا أو لقوا إسكت هاجو سي وشيلينكا خرمر أقول سمايو أو دار لقوله سو أو أري لقوا يفسدوا أو حال لقوا يفسدوا أو جنا عسيا بنكو كمان يه أردن أوقفته سي العقد لو دي رجليه qodobadaas ah qodobada runtii laga duuliyay in maartay ay shilinkii lagu hormariyo qodobadan oo qoran noqon maayaan markasta caqabada loo arko in ay shilinka caqabad ku tahay caqabad kasta oo loo arko shilinka ay caqabad ku tahay waa laga waxba laga qabanaya ama imka haato ama dib haato talaaduna kulan mar ma soo dhaato wax laga caqabad kale baa inay soo baxaan saadarteed waxa kale oo jira oo shacabigaayga noo sheegnaayo sharaa'iga waaweyn ee imka laga joojiyay boqolkaasi waxa jeeyguna shilin bay gacanta ku hayaan shilin saada ayaa jira oo gacanta lagu hayo shilinka shilinkaas zaadka iyo dahabka ba shilinka gacanta lagu hayo waxa uu gaaraa deesh dalka oo dhan buu gaaraa saadarteed waxaan soo jeedinayaa dadku in ay shilinka ay xoogu isticmaalaan oo ay halka dollarku ugu jiray ay galiyaan waayo wax tarba u noqonaya shilinka een sharaa'igana waxaan iyagana loo soo jeediyay inay shilinka maanta 750 kun baa ugu sareeya inay kordhiyaan oo ay ka dhigaan meel xad ay dadku ku qanci karaan sidaa darteed markaa wax weeye een qodobadaas oo dhan waxay hirgelayaan oo ugu dambeynaya dhamaantood 14 ka cisho shicibka loo qabtay in ay hawsh gaaraan waxna waa hirgelayaan oo iyagoo wixii dawladdu ay gudeeyday ahayd wax badan baa laga qabtay sida akoonada iyo bangiga ay kala soo wada iyo shuruucda la soo wada iyo dhamaantood waxyaalahaas oo dhamaan kale ugu gudey jira hadan ay sidooda u fulaan maxay kula tahay bismillaah go'aanada horta hore way u soo baxeen qaarkood qarna imka lagu daray hase yeeshee waqtiga ay soo baxeen iyo waqtiga maanta kuwan ay soo baxeen waa laba kala duwan kuwaas waxay soo baxeen waqti aan doorasho ku jirno oo wixii reer reemiir qababa ilaa la hadlaba hadba sheeg ayay ahayd laakiinse maanta waa dowlad cusub qodobadana sidooda ay u hirgelayaan insha allah waxaad jidhi loo xisaabay ee kasoo kala bixinta arrimaha saxbaraka iyo madaxa shirka Soomaaliland bulshadu waxay tabayaan qodobo muhiim ah oo ay u arkaan inay yihiin arrimo daruuri ah go'aamada ilaa hadda la soo saaray waxaan ka maqan in lacagta waxbarashada lagu bixiyo shirka Soomaaliland in kiradii lagu bixiyo shirka Soomaaliland in lacagta leerka lagu bixiyo shirka Soomaaliland qodobadaas ilaa hadda uma muuqdaan waana qodobadii taabanayay nolosha bulshada aad baad xasan mahadsan tahay runtiina waxaa taabatay arrin meesha ku jira malaha soo tufaahum baa dhacay laakiin waxaan idinku leeyahay barnaamij waa barnaamij ballaaran waxaa ka mid a dhulkaa taabatay oo dhan midisideedayba isaga khasban tahay waxa weeyaan wixii boqol ka hooseeya ciddii dollarku qaadi jirtay khasab bay ku tahay inay shilinka ku qaadaan waxaana ay ka mid yihiin barnaamijkan ballaaran
lagu qiimo gelinayo shilinka lagu qiimo gelinayo walaalaha wixii lagu qabto biilala ama fiya ah ee lagu qabto dollar waxa imanaysa shilinka Soomaaliland in lagu qabto marka waa iyaduna waa go'aan aanu doonayna inaanu yeelano xilli gaar ah aanu ka qabanno warbaahintan aanu gelinno waqtina u qabanno waanu inaanay ka diyaar garoobaan idalaale cidii qaada service-ka ku qaada dollar ku qaada inay ka diyaar garoobaan iyagana waxay gelintooda aanu siinayno waana waxyaabaha noogu jira ee go'aamada shirkadaha iyo shacabka Soomaaliland ayaa waxaa loo qabtay in aanay $100 wax ka yar isku diri karin marka la gaaro 13ka bisha saddexaad ee fooday nagu soo haysay isla markaasina muddo loo qabtay shirkadaha iyo shacabkuba inay arintaasii ku fuliyaan ayaa waxa ay noqonaysaa muddo dhashan iyo 4 cisho gudahooda oo ku beegan 13ka bisha saddexaad ee sanadkan aynu ku guda jirno intaasi ayaynu daawad yar ku soo gabagabeynaynaa barnaamijka gaarka ah ee aynu ku eegaynay gudi di madaxweynaha Soomaaliland oo u xil saaray wax ka qabashada hoos u dhaca ku yimid shilinka Soomaaliland iyo sixir bararka oo magaalada Hargeysa kula hadlay saxaafadda isla markaana soo bandhigay qodobba xal u noqon doona wax ka qabashada sixir bararka iyo sidoo kale hoos u dhaca shilinka Soomaaliland barnaamijka waxa soo jeedinaya aniga Xasan Maxamed Muusa dhinaca kamaraduna waa Cawl Cabdi Kaahin barnaamijkan dhigiisa intaan isugu iman doono waxaan idin kaga tageynaa salaam aleekum waraxmatullaahi wa barakaatuh